وسارد الدفاع دولة إيتوبيا يا وعد كمرتي إن الدفاع يسو سومالي لان عد كستاو كسو قرد الروتا أما سيسكو ضايدين يوحكا بدشو هشيس كالحمري أبي أحمدي يمدحوينها سومالي لان موسبيح عبدي ورقرا له أو كسو بحي وسارد قاشان لقا ودن كإيتوبيا يا لغو فهفهي سببها إيتوبيا ودفاع يسو كموريا دا سومالي لان وقت كان حادر كاه يفعيدوين كأولي هاي هشيس كإسكاشي إلا بضا ودن دحمري iyadoo la filayo talaabo kale oo hargeysa guul u horseeda in laga qaadi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi ayaa waxa barbar socda iskaashiga labada ciidan oo dhawaan ay taliyayaasha Soomaaliland iyo Ethiopia kala saxeexdeen waxana ay u muuqataa hanjabaadihii madaxweyne Hassan Sheikh inay jawaab degdeg ah ka bixisay dawladda Ethiopia warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna qodobadaasi iyadoo ay dhawaan kala saxeexdeen heshiis kale Ethiopia iyo Soomaaliland kaasi oo ay isku kaashanayaan wasaaradaha difaaca iyo ciidamada militariga ayaa dhawaaq cusub waxa uu ka soo baxay magaalada Addis Ababa kaasi oo ku wajahan cid kasta oo ka soo horjeeda calanka tawxiid kale iyo soodimaha Soomaaliland waxana ay dawladda Ethiopia oo ay wasaaradda gaashaandhigu metelaysa sheegtay inay naf iyo maalba u horeyso nabadgelyada iyo wada jirka Soomaaliland iyo sidoo kale cid kasta oo ka soo horjeeda heshiiska taariikhiga ah ee Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi ay wada galeen kaasi oo Muqdisho ay ka jahwareertay sidoo oo kale geeska ka dhaliyay xiisada adduunkana si weyn looga hadalhayo dhawaaqan ayaan ka soo bixin Ethiopia tan iyo markii uu geeriyooday raisul wasaarihii wadankaasi maamulayay muddo dheer ee Miles oo mar ay Soomaaliya u hanjabtay Soomaaliland ka soo saaray war qoraal ah kaasi oo uu ku sheegayay inuu Soomaaliland difaaci doono maadaama ay diris yihiin sida oo kalena nabadgelyada iyo ganacsiguna uu ka dhaxay dhawaaqan markii labaad ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dawladda Ethiopia ayaa si weyn loogaga diirsanayaa dhinaca Soomaaliland hase yeeshee waxa uu jawaab u yahay hanjabaadii madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud oo iska soo daba dhacaysay iyadoo madaxda Soomaaliya xilliga kan aanay haynin albaab kale oo ay ka baxaan ilihii diblomaasiyadeedna ay ka soo xirmeen marka laga reebo inay hadlaan sida oo kalena dawladda Ethiopia tusaan inay iyaga soo marto oo uun doonisoodu inay tahay hase yeeshee aanay u diidanayn marin biyood ku yaala dhulka Soomaalida iyo sida oo kale inay safgarad gaareen ciidamada qalabka sida ee waddanka Ethiopia ayaana waxa ay sheegeen inay iskaashi dheer la yeelanayaan dhigooda Soomaaliland kaasi oo ay ku difaacayaan danaha labada waddan iyo nabadgelyadooda waxana ay si gaar ah farta ugu fiiqday wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ethiopia inay cid kasta oo dhaqdhaqaaqaya ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland isha si gaar ah ugu hayso iyadoo Addis Ababa ay waddo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo xoogan kuwaas oo la filayo toddobaadada fooda inagu soo haya inay soo ifbaxaan Abasiiniya oo ka mid ah dawladaha ugu awooda badan geeska Afrika ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay naf iyo maalba u huraysaa sidii uu u suurto geli lahaa heshiiska u dhexeeya Soomaaliland ee taariikhiga ah kaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen mas-uuliyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ila wareedyo kale ayaa sheegaya Muqdisho markii ay ka soo xilmeen albaabadii diblomaasiyadeed iyo qeyladhaantii ay caalamka galaabixinaysay inay wadaan galaangal siyaasadeed kaasi oo ay dawladda Ethiopia kaga dalbanayaan bad inay siinayaan hase yeeshee ay wada hadal la yeelato sida oo kalena wax ka weydiiso tallaabooyinka ay qaadayso ee dhinaca Soomaaliland ah oo ay aqoonsiga oo keliya ka reebto heshiiskana ay madaxweyne Bihi iyo sida oo kale Abiy Ahmed kala saxeexdaan codsiga Soomaaliya ayaanse dhiga jalaqsan ka helin dawladda Ethiopia sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaha loo xaqiijiyay waxana ay ku mayaladaygtay dawladda Ethiopia go'aankeedii iyo sida oo kale ballantii ay wada galeen Soomaaliland iyadoo waqtigan xaadirka ana ay socoto fulinteedii lana filayo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn inay wada qaadaan raisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi